وهاجاك داود يلا واحد ولينا جلس عتان تلفزيون كهون كابل حرونت جودة مجالة هرجيسة وركي هبين ما أيضا دعوان إنسان إمي كنا إنه أجنا وركا كسر كردي أرمها الدور الشذا وريها يا محمد عبد الشيخ خالق يا قصو كان حرونت جودة الدور شوي كوحنا وساعده قدام بيه ولا السعودي حلقة أي مريان أرمها لحرير الدور الشذا هذا محمد واحد نجور أنت وركي قدام بيه الدور الشذا أحمد أدبض ما سنتهاي أنت بدن قبل هذا الصومالي لأنه دن ترينتي عددك يكسر دماتي وحل سميي إن عددك لا تريو إن دقموينك لغو تريو إن هدنا قبل هذا لغو تريو تريد جودة قبل هذا ودمي سفي عم بين تبدن صباح ذي حسب البانو ووجي هاي النتيجة وهايستو مراقبين تيسا يترين تجودة دور شوينك ما دام يحبناها جودة دور شوينك أي تشوجان قبل والبا حبين كميدي أي تشوكتو جودة دور شوينك قرنكا وكمشنير كتشوجا قبل والبابا ووجي هاي النتيجة ووجي هاي ترينتا ووجي هاي حكتا هي حسبيد السلوك كلا ترينيو وحيوم مقطعين دور الشدة ترينتي دي أي هاتن جبت هاي أو إسكسر دماتي جودة هم بقبل هذا تاسينا أنا هين وحقبضا شيء جوجوين يمكن لسوق يوم هاي إن قبل والبا لقصو صاروا نتيجة رسمية oo dadku ay ku wada qancaan oo ay noqoto natiijadii ugu muhiimsanayd ama xogtii saxda ahayd ee ka timid gudida doorashooyinka ee gobolada kadibna marka gudida doorashooyinku ay ku dhawaaqi doonaan marka guud ahaanba tiradu imika ilaa haatan inta xog lahayo way iska soo koobantay labadii maalmood u dambeeyna si fiican bay ay u soo dhacaysay taasi oo ay shaqadaasi ay u soo dhamaanaysay waayahay maxamed gobolka maruudijeex oo kamid ah meelaha dadka ugu badan ay ka codeeyeen sidoo kalena goobaha ugu badan ee laga codeeyay ay ku yaalaan waxaad codadkooda tirintooda la bilaabay subaxnimadii hore ee saaka maxaad warbixin naga sii kartaa in la dhameeyay codadkii tirintooda iyo sidoo kale inay weli socoto bal wararkii ugu dambeeyay inooga waran gobolka maruudijeex oo ah gobolada ugu codka badan Soomaaliland gobolka lahaa 270 goobood oo cod bixinood sidoo kalena ay ka codeynayeen 200 kun oo qof in ka badani gobolkan waxa uu yahay gobolka haatan lagu jiro tirintiisa gobolka Maroodijeex saad arkaysaan imika halkan goobta lagu tirinayo waa halka xafiiska Mingsing waxa jirtay in uu jiro mar walbaba deganaansho iyo hab isku tanaasul iyo wada shaqeyn inta badan u dhaxaysa tiimamka meesha jooga walaw xisbiga wadani saraakiishiisa ku jira tirinta codadka gobolka Maroodijeex ay iskhilaafeen sarkaal gudida doorashooyinka la taliyo ah taasina ay keentay in dibadda u soo baxaan oo xataa xisbiga u laftiisu ay saraakiisha ugu jira ay dibadda u soo baxeen haddana gudoomiyaha xisbiga u cido meesha yimid waxa uu sheegay in loo baahan yahay in tirinta ay ku noqdaan saraakiishiisu sidoo kalena xisbiga wadani saraakiishiisa sare ay yimaadeen goobta iyaguna ay goobta ku noqdeen tirintuna ay haatan ilaa si fiican u socoto waxaana la sheegayaa in waxyaabaha muhiimka ee gobolka ka taagan ama gobolka Maroodijeex uu yahay sanaadiiqda uu gobolkan lahaa oo badan tirada codadka oo iyaguna badan inay noqon doonto in waqti lagu bixiyo in tirintaasi lagu soo gabagabeeyo laakiin xisbi walba sida ay gudida doorashooyinku u sheegeen Hoon Cable TV 10 xubnood ayaa goobta u jooga 10 ka xubnood baana xogta mar walba soo gudbinaya oo xogta keenaya oo xogta xisbiyadooda u gudbinaya balse xisbiyada aan isku daynay inaan wax ka weydiino xisbi walba oo ka gaabsaday xisbi walba inuu xogna siiyo xisbi walba inuu ka hordhaco fursadda ama tirada ilaa haatan la tiriyay balse waxay isku dayayaan inuu xis walbaaba si deganaana oo ay ku jirto mas'uuliyadi uu u dhaqmo iyagoo isticmaalaya amaba eegaya xeerka loo dhigay ee gudida doorashooyinka qaranku ay u dhigeen taasi ay ixtiraamayaan ay mar walba sheegayaan inaanay jireynin natiijo dibadda u soo baxda oo ay ku siinayaan balse muraaqibiinta u joogay asxaabta qaranku ee goobjoogayaasha uga ahaa inta badan xogaha ay helayaan xisbi walbaaba sidiisa gaarka buu ogiyay oo taasi ay ogyihiin asxaabta qaranku waa tahay aad baad u mahadsan tahay kaasi wuxuu ahaa daawadayaal wariyaha iyaga maxamed cabdi sheekh xiliq oo ku sugnaa xarunta guddiga doorashooyinka